وروحي على يرهبلو نيو اديغا مره هراد بورستاي الا حتى لي سدح دبي لغا ما هي وا ما خوشاده يا وها ادمحسنت الله دمر كو دنكا يو لغما مرو يا إلهي يا بنصر كوسو دجية تري انت إلى قرسل له اسك شهيد قرني بوحا كسي هوري قرني كليتو وحا كدم بجيل كلي انا وحا جيره دبن هوريي سي بعد ما شلا دسي دولده اي مدحوينيال واغي هور وحا الاستعمال جير بقرتويو وحا لا دهو ان وحا جيري جير مرك بقرتويو وحا اسو فانان وحا كميد اه dalida wiilasho oo kale boqortooyo boqortooyada karag badan tahay ay awood ugu faani jirtay maadaama ragu ay yihiin geesiyaal difaaca een sandalad oo kale een waxa jirta marka waxa jiray waagi horeeto boqortooyada boqorka oo kale markuu dhinto dhaxal suugay ayaa jira si uu dhaqanka iyo hidaha iyo diinta ay leeyihiin uu ilaaliyo oo boqortooyada halkeed uga sii wado laasi marka waa in la helo wiil wiilal dhaxla ha oo ilaaliya maadaama gabadho aysan waxas ka soo bixi karin waxa jiray marka boqortooyo aad u qurux badan dadkuna ay ku faani jireen nin waliba uu hamiga ku hayn jiray inuu meeshaas ku noolaado een marka waxa jiray boqortooyada shuruuc adag ay lahayd runtii markay lagu dhaho shardi marka wax u baahan tahay oo shardi lagu wixiro inaa buuxsid adigoo awoodi kara ayaa waxay kugu noqonaysaa haddana culaysku sababtoo ah ma fiicna in wax lagu shardiyo marka waxay ahayd nidaamka u degsanaa malikadaas ama boqortooyadaas inuu qofku uu dhalo ninku saddex wiil gabdho intaa doonto dhal ha dhalin laakiin bishuruud waa inaa saddex wiil ha aad haysid tolo saddexdu waxa geeyay joogan dadka malaa beelay tagtaagay ee wax ka soo baxay markaas waa saayid bal ku soo marka een waxa jiray nin iska maskiin ahaa oo boqortooyada kamid ahaa een haas ayuu qabay wiil ayay u dhashay iyo afar gabdhood ayaa Ilaahay ka siiyay meesha saddexda wiil laga helay afar gabdhood baa afar baa loogu beddelay ayagoo shanti ku dhaqmaaya ayaa ninkii wax looga yeeray ninki ugu sareeyay ee boqorka ah war waxa la yiri hebelow niyo adiga mar horaad guursatay ilaa haddana saddexdi wiil laga ma haye waa maxaa hawshaada iyo waxa aad damacsan tahay boqorka wuxuu ka dhigaa in ilmihiiba isagu asaga hayo eeba isagu uu badbadelayo lambaro uu koow iyo laba u taabanayo kalaaba looga dhig aad iyo aad marka waxa la yiri balanti maada ka soo bixin waxay ila egtahay inaad ka bixi doonto magaalada nimcada taalo ayaa lagaa bedeli doonaa marka si uu u dadaalo isagoo murugsan ayuu murugi tagay habeenkii marka boqorka wuxuu ugu jawaabay markii uu dhahay lagaama hayo shuruudii loo baahnaa jabcan markii lagu dhaho shuruudda lagaama hayo wixii lagaa rabay waxbaad ku jawaab celinaysaa maxuu ugu jawaab celiyay marka horta sheekada waan kuu soo dhaafiyay waxaa la dhahaa mawduuca sheekada ciwaankeeda iska shahiid waa iska shahiid ba shahiid noqo magaca shahiid waa magac weyn marka aad iyo aad u badan baa ku xusay si fiican marka ninkii markuu yiri maxaa haysaa iyo waxa lagaa sugaayay waa jawaabtiye wuxuu ku yiri jidkay ku soo jiraan oo wiilash ha way soo socdaan marka waxaa la yiri Janis waxaa haysataa inta aan jawaabkaa sugeyno marka dambe imanays gabara la ii dhalay ma lagaa yeela waa inaa wiilasha la tagaa ninka habeenkii markuu guriga tagay waa ka casheyn waayey ee islaanta ee leedahay warkaalay wax cun waa naa ma rabay iga wareeg aroortii markii la gaar war quraacaba naa waxbana ma rabay iga leh duhurkii markii la gaar war maanta waxba maada cunine xalaye balkaala wax cun naa bal ii kaada anaa cuni doone waxbaan qorsheynayaayo fikrada iyo waxba isku dhex wada ilaa ninkii culaysaa saaran wuxuu ka fikirayaa gabadhu ma waxay kuu dhali doontaa gabar mise wiil nin ilaa wiil laga sugayo amar la soo saaray sidii hadday ahayd ayaa habeenkii dambe waxay ku tiri niyow diif ayaa kaa muuqata rafaad iyo murugaa kaa muuqda cuntadii waa ka go'day keligaa waxaa iskula tashanaysa aad go'aan ka gaari weyday waxaan jeclaa inaan kula qaybsado bal culayskaas si aan kuula taliyo wuxuu yiri marka
بقركي أمرك بحيني تولدي ماشي مقالدي كتليني أيا وحو أمري نينك أغير إنو هايستو خبالة بدو مرة نينك هال حاصلة وحواكو ما فيلنا قاس والدي ليا مرك واه إنو نينك لبن ناقلي هداد الله هين هداد الله هين أداد ديار صدق فانتار مرك وحير علاسك نبقى إسارة وحيتة هاي لبا أريمو أرينتكو بعد وحيتة أديك يو آن الناكو لقورسان كريم كوما قورو كوما قورو هاي تان لباد نوحيتة هاي تي وحاكو هوز دوغان حكمتك لو يعني نفتي ديا كرسارا إن لبا قورسة دو إيني اللي إتلو كبيرتلاع وكسبا إنا دهدو بل حاجي بي نكيو نور معلي وحولينو فكري طلو محاق لهذا مركا وحيتلي مركا هادا إنا لبا قورسة تي يا إنا ديمتي أيال سكا بربر لي صوما قفك بني آدم كد سيدي سب هذا حق له قتلين وقرتر له قتلين وشهيد وقت وأهل الجنة مركب ده واحد تري بني آدم ما دام أتها خلط أتخلطات بدن تهاي ده إله يا أبا نصر كوسة دجية تري أنت إله قرص الله إسك شهيد آه إسك ما دمو عروتي أيه أنت إله قرص الله إسك بشهيد ده الله دمر كودن كايو لغم مرة وحول با ويكوس من كرا هشيسك قطعها بوغا هشيسك دمر كمركي لقوري سيدي السبا ودنيو ايصاب بلابا تقبلو إني واحد صدام بلابا وحالك ساري كلمة دا اه هما سايرين إيا هلو لبوسي كوسو بير أصحاب تا سي بي اي تي في سياد او حرناتيد أركتيد أدن النقولة وذاك قيب تفعلة دا لهاد سنين واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بصل واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها